السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ندى علي أدبن كو سلام يا أن مال ميل كستو كلاشوكتان بوان السلام يا حي اللي كستو يدين تهي ساعات كستو يدين تهي وحمد الله يا حي عاف مات كوارا يو عمري درر ان حلي اللي بدينا درك با ديقا نين راقانا حرمات ديق ده een waynu arkaynaa de bidadu ma dheregto xurmana ma deeqdo een kulli barnaamijkeenii ololaha la dagaalanka cadaalad darrada iyo musuqmaasuqa ayaynu wax ka taataabanaynaa een sidii aynu la wada soconay ama aynu xalay talaal ka wada hadlaynay waxaa hadinaynu inagu wixii hawlaheennaa ee danteennaa aynu qabsanno ayay ahayd waayo nin tashaday ama beel tashatay ama beelo ku tashaday waxba inoogama danaha waqtigeenu inuu ku lumo ama aynu ku habsaano waxaynala waajiba inaynu inagu sidaa lagugu tashaday aadna aada u tashato ood hawlahaaga kaa qabyada ah aad gasho oo diyaarsato wixii hawl kaa qabya sidaa awgeed waynu sii wadeynaynaa arrinteenii xalay tolo aynu ku dhawaajinay ee ahayd inaynu halkaa hawsha ka wadno waxaynu isla ogeyn inaynu ololaheena sii wadno sidii aynu uga hawlgeli lahayn dadkeena oo aynu dadkeena u baraarujin lahayn wacyiga dalka ka jirana aynu ugu soo bandhigi lahayn kaas ayaa inagu waajiba in aynu dhexda u xidhanno dhammaanteen waxaan caawa arka meherad baan yar galay waxaa u fidan CV-ga qaranka dhowr qofoo meherada jooga ayaa waxaa soo galay ashan ee kahadlay kii wasiirka arrimaha dibadda iyo saas baan lagaa saa kule wixii baa daawanaysa markaa horta dadkeenii beentaa lagu akhriyayo ee hawada loo soo mariyey ee TV-yada loo soo marinayo ayay run u haystaan haddii aynaan dadkeenna taa ka baraarujina dee nagun baa qaylinayna dadkeennina sheegaan baa maskaxda ka haysta iyo xukuumadda askartu haysato markaa taa waxaynu dadkeena ku baraarujin karnaa inaynu olola galno sida khuruujkoo kale ama talaalkoo kale oo inta isku xaafada ahiba ay guri walba garaacaan oo ay waqtigooda u huraan sidii ay dadkooda dhibaatada uga badbaadin lahaayeen ayaa loo baahan yahay hata inaan taa samayn
ayaa waxay dadkeena u sheegay horta haddaynaan inagu waqtigeenna aynaan siinin oo ayna waqtigeenna u furin. Ma dad kuu tashaday ayuun baynu eegnaa, oynu maantana halkaasay boobeen, maantana halkan kale dhaceen. Taas waa waxa laynagu mashquulinayo, inaynu dadkeena dib ugu noqono, inu dib u tashano oo dadkeena baraarujino. Taasaa sax, taas ayaa saxa. Qof kastana taas ayaa ku waajiba, rag iyo dumarba, inaynu dhexda u xidhanno oo aanu maalintiina hal saacadood waqtigeenna u hurno baraarujinta dadkeena, habeenkiina hal saacadood u hurno oo aynu sii kobcino, sii kordhino oo lolahayna ayaa laynooga baahan yahay. War qof keliya ayaa ummad dhan bedeli kara. Hadduu dhexda u xidho, suu maalinba baistaba sii qaadayo. Inaguna inagoo dad badan oo dareenkan arkayno oo waxaan wada og, ayaynu haddana dadkeennii wax u sheegi lahaa. Waxaweyn xagga tamarada iyo ficilkaynu aada uga hooseyna markaan xaqiiq ku wada hadlay. Qof kastaaba inuu isagu istiro, uu xaafadiisii dib ugu noqdo iyo degmadiisii uu baraarujiyo ayaa dee loo baahan yahay. Hadduu qof kastaaba iskii u warto, iskii mucaarad u noqdo, iskii jeegaandiid u noqdo, mucaaradadiisina noqoto inuu meelahan midiyaha ka buuqbuuqay ama facebookyada, dee waxba inooguma taalo. Waxa weeyaan qof kastaaba iskii mucaarad iyo talaan jirin. Markaa waxaa loo baahan yahay baraarujin, shacbigeena aynu baraarujino ayaa loo baahan yahay. Anu xalay waa ladii sheegay in aynaan ku daalin nimankan inoo tashaday, ayaynu xalay ka wada hadalnay oynu haddeer bilowno habeen walba wacyigelinteenna iyo ololaheenna. Waayo waxba ayadin maanta dhan caayana waxba sheegaysaa ma jirto. Waxa ka qurux badan guubaaba dadkeena aynu guubaabino oynu dhexda u xidhanno. Waxaa laga yaabaa dadka in badan baa waxay jecel yihiin caayada. Maanta dhan hataynu caayano, hataynu caayano, waa dad tashaday caayina dhigahooda uma mumarto. Laakiin waxaa ka qurux badan sidii lagugu tashaday inaad u tashato ood ficil u tusto adiguna ayaa ka qurux badan. Markaa inaynu dib rag iyo dumarba qof kastaaba halku joogo u wacyigelinta ka bilaabo ololaha la dagaalanka cadaalad darrada iyo musuqmaasuqa iyo dulmiga xukuumaddan jeegaanta ayaa laynagu baahan yahay. Bahasha inaad ficil qaadato ayaa lagaaga baahan yahay. Haddii kale lacagtaa lagugu dilayana adun baa bixinaya, adaa cashuurta bixiya, adaa waxaan ku kaybilka lacagtiisa iska bixiya biilka ah, adaa soo gashadoo biila bixiya, tayaba arxan kuma gelin. Marka adiga maxaa ficilkii kaa qaaday? Soo gashadooda jar oo TV-gooda jar. Waa dad adiga un kugu maqan waxaad bixisaana, adiga unbay weerar kugu tahay. Inaw Siciid, waxaan caawa talo khadka waxba naga hele, malaa khadkayga jeegaanta kusoo gudeeya. Markaa waxaan leeyahay war sida adiga lagula dagaalamayo ee noloshaada loola dagaalami, jiritaankaaga ula dagaalan. Waa inaad Siciidka
aada moodo inuu ummadan u soo guntaday ee weerarka inagu ah ee waxaan ku yidhi cadaawad weliba ka muuqato. Soo gashadiisa iyo wixiisa ugu weynaa jigjigeer iyo koodbuur soo dhaafay. Ilaa isagaa bilaabee ninka iyo cadowga abaan wixiisii suuq xaafadeeda dhex maraya oo guryahaygii soo gashan aan gashadaa waa maya. Intaani looga ficil qaato in ficilka uu qaatay kiisa aada qaataan baa waajib. Waa il Siciid inaa Siciid uu dhaafay heerkii baayac mushtarnimo ee ummadda ugu dhex lahaaday. Wuxuu galay dagaal dhinac ah oo ummad dhan uu soo bareerayo ayuu galay. Kaa uu galay kiisa waa in looga jawaaba. Waxa weeyaan haddii aanad ficilka lagaa qaatay ficilkiisa qaadan waxba hadalkaaga iyo buuqaaga waa waxba kuma taal iyo halganka ku jirtaaba. Isagu muxuu uga khajil waa isagoo bayac mushtira inuu qabiil noqdo ama si qabiil u socdo muxuu isagu khajil waa ead adigu uga khajilaysaa. Kaa uu kutusay kiisa tus waxaataa adar inaa Siciidow de anigu dadkaad la dagaalamaysaan ahay gashadaantaada. Ilaan isaga ayaa bilaabee waa xiniya laysma dhibaadiyo nin kastaaba intuu kuu joojiyaa loogu jawaaba. Marka waxaan leeyahay bahasha ficil qaata oo waxaan ku yidhi dhexda u xidha oo qabyaalad iyo waxaan aa ka khajilaysaan shaaca ka cadeeya baan idin xukuumaddii dhammayd baa hadii qabyaalad ku dhaqmayso iyadaba inu tustee xaggeed inagu maxaa inaga inoo diiday. Oo dhinac walba in lagaa gumaysto ha u qaadan dagaalka dadkeenu waxay u qaateen malaa maskabka yaree xukuumadda war maskabka waxaa ka xun noloshaada kale ee dhinac walba lagaala dagaalamayo. Leerka idin baxayaa waa ka hawada habshiil internetka kugu jiraa waa inaa Siciid TV-ga isticmaalaysa waa kabelkii qaranka. Haye barka war de maad ficil qaadan markay sidaa tahay. Xaafad kastaba de way helaysaa nin laba mashiino waaweyn soo iibiyo xaafadiisa ka shaqaysta. Nin walba oo bayac mushtari u dhigay xaafadooda laba mashiino waaweyn soo dhigto isagu lacagta ha ka qaato waa lacag sheegaan igula dagaalamaysaa maxay tahay maxaa aniga layga qaadanaya lacagta jeegaanta iga soo dagaalamaysa. Markaa ma aha in dhinac walba lagaala dagaalamo aadna aanad isugeyn. Markaa horta xaqiiqda in qof kastaaba naftiisa u sheego oo uu ficilkeeda qaato ayaa dii loo baahan yahay. Adeer xil yaroo dowladii bixisaa waxbaba ma sheego. Jiritaankaagii nololeed ee kale ayaa lala dagaalamayaa oo lagu doonayaa nin ganacsataa inaad yeelan oo la rabaa inaanad biyo helin oo la rabaa inaanad leer helin oo la rabaa inaanad laami helin oo la rabaa inaanad jaamacad helin marka sidaa lagula dagaalamayo
arintaas ee xil yar iyo maskab yar oo la isasiiyay way ka weyn tahay. Waxa weeyaan ummadan oo la doonayo il kasta oo nolosha bini'aadamka ka qaybaba in laga xidho ayaa la rabaa. Un biyo lagu kabanahayn weliba, lagaana qarsanahayn wax walba. Hadday dadkeen ficil qaateen ama ayarka yare caloosha buuran leh cashuur ku lahaayeen u geyn lahaayeen, waa maya? Weli may ficil qaadan. Marka bal intaas oo xaafado lixda degme ee kale ee magaalada, marka Juuniyo Koonfur laga reebo, maxaad bal u weyday suuq degmadiina dhex ah oo ama oo bacadlayaashii iyo wixii oo dhan isku wada dhano suuqa maxaa loo sameyn waayey? Bal isweydiintaasoo keliya waxa loo sameyn waayey inaa lixdiinaa degmaba ta suuqa hoose inaa wada dhaadhacdaan baa la doonayaa, cashuurtiinana Juuniyo ay qaataan. Waa xaqiiq weyaan. Markay sidaa tahay, weli ismaynaan fahmin, maynaan xisaabtamin weli. Koodbuur iyo Juubbate suuqyo kaley leedahay oo la sameeyo la dhisay, aadna waxaa suuq lagugu dhis waayey si aad cashuurta ugu geysa iyaga ayaa la rabaa. Maasi dadkeenu subax walba sii kala hayaan, suuq hoose kusii kala haya. Waa wax lala yaabo. Waxa weeyaan haddaba heerka bal lagugu tashaday halku gaadhsiisan yahay, bal aad uga fikir. Degmooyinkeena waxaa laga jiray lacag danguuda, dhul danguuda oo cagafyo birgii lasoo siinayay, oo kuwa wadooyinka sabee shirkada laga dhigay meeday. Maayarka intuu daantaa geystay shirkad ka dhigay oo kareeya weliba. Marka war waxaa eeganaysa waxaasu midhan baanu eeganayna. Garoonkii kubadda ciyaarta intii isaga la dayactiri lahaabaa garoon kale si daantaa looga dhiso, miisaaniyadda loogu daray weliba. Ee reboorka waad aragtay halka loo calaamadiyey buurta kala jeexan markaad dhaafto ee laamiga weyne laamiga ka leexata kale. Waa wax lala yaabo. Weliba waxaa la wadaa oo iyadana la tijaabiyey oo hawsheeda lagu jiray. Laamida berber kasoo baxdaa ee Hargeysa soo gasha in dhexda laga duwo oo waqooyiga Hargeysa ay marto. Marka war nolol dhan oo dad bili aadana ayaa la rabaa inaanay muuqanba dibguud oo iyagoo nool aaso. Markaasaa weliba hadal la soo wada taagantiin oo bilaa ficil aad tihiin
sayladda yareeda xoolaha ayaa la siiyay in la yidhi xaggaasaa la geynaya. Dowladda hoose aad ugeed in la yidhi waa la rayaa. Bal waddankan dhan aad u eeg iyo ummaddan dhan ee la rabo in nolosha lagu dilo. Maynaan dal keliya wada hayn, maynaan magaalo keliya wada hayn, ma dhinacbaa dowlad kale haysataa? Iyaba waa yaabay. Waxaan leeyahay marka sidaa tahay, dee xukuumaddii dhammayd iyo dowladdii dhammayd cid gaara ayay dhisaysaa, ayay u shaqaynaysaa, aad aragtaa. Waxaan leeyahay beelaha kale ee Hargeysa degan, u soo diyaar garooba, maamul baa lagu dhawaaqaya Hargeysa ah. Hargeysa sacad musamay lahayn, waxbana laga weydiin maayo. Waa la bareerayaa, Hargeysa la maamul lagaga dhawaaqaya. Bal yaan la arkin iyadoo lasoo adeegsaday ama mid Araba ama mid ciidagala ama mid Habryoonis. Waanta oday halkaasoo tumay leeyaan kuma jirto aan la arkin bal. Mar haddii maamulkii meesha joogay iyo xukuumaddii ay ku kacday inay degmooyinkii kalena gadoomiso, laba degmona dhisto. Hargeysa waa 8 degmo, laba degmona waa dhisaysaa, 6 degmo kalena way gadoominaysaa. In la isku bareero oo markaa dayadar maamul baynu ayay wey, waa xaq in maamul la samaystaa markaa, ina bixi markaa reerkooda ahaa xukuumadda. Ilaan iyagaa ku cadeeyeyba inaan xukuumaddu u dhexayn degmooyinka Hargeysa dhexdeediya. Dowladdii dhexe iyo dowladdii hoose iyo tii sare midnaba wax laguluma siniyo. Weliba dabargooyin baa lagu sii wadaa. Lagaa dabargooynayo dhammaan meelaha dowladda ah ee laysugu yimaaday ama shaqeeya xarumaha iyo wax noocaas oo kale, sida dowladaha hoose iyo arrimaha noocaas, ayaa weliba la rabaa in laga qaado. Waa airportka, waa garoonka kubadda, waa dowladda hoose, waa saylada xoolaha, waa 4 meelood waxa kasii biriqaya 4 degmo. 4-tiina waynu ognahay, waa isku qarin mayno. 4-taba waa la diyaariyo, way socdaan. Markaa sidaa loo wada ogyahay, sidaa loo arkayo, maamul samayso cashuurtii wax idinku qabta markaa, oo hala bareero oo haloo diyaar garoobo. Taas nin degmadiisii dhisaya oo madaxweynenimadiisa noqotay reerkiikooda inuu dhiso, maayar ay maayarnimadiisii noqotay inuu reerkooda iyo degmadooda dhiso, maxaad ka sugaysaa adugu? Meaad baryo diwarsan de ficilku ku tusay kiisa tus. Oo maamul samayso oo cashuurtaada u dhiibo maamulkaas si uu kuugu adeego, uu wax kuugu qabto. Haddii kale cashuurtaada intaad maayarka u dhiibto, ha lagu dhiso dee airportka buurta kala jeexan ka dhexe ka sheeyay stadiumka xawaadle ku yaalla, ha lagu dhiso dee cashuurtaadii. Waa gacantaadii markaa ayaad isku gadoominaysaa ood isku dilaysaa ugu. Waxaan leeyahay waxaa laga tashan jiray
waxaan dibadda u soo bixin oo dad ku faqeen ayaa la odhan jiray. Sansaankeeda inta la gartaa laga tashan jiray. War waxana haddaba iminka waxa lagugu faqay maaha, waa waxaad arkayso muuqdaba. Waxaad arkayso oo muuqda. Hello. Asalaamu calaykum xasan. Hello. Calaykum asalaam waraxmatullaahi tacaala barakaatu. General aadi aadi ba ku salaamayaa inaadeer. Salaam sharaf ba ku salaamayaa inaadeer. Waxaan aadi aadi kale u salaamayaa ummadda Soomaaliland meerkasta ay idinku joogaan ba aadi aadi ban u salaamayaa. Horta beryahanba waxaan aada u falaqeynaynay oon uga hadlaynay siyaasadan taagan ee hadda aada u caburan ee Soomaaliland ka taagan. Runtii waxa fiican aada iyo aada baan uga dheregsannahay shacabka intiisa badanna waa fahansan yahay qalalaasada iyo masmaasqa dalka ka jira. Waxaynu u baahannahay in disclosure dhammaystiran qaabka ay masmaasqa u jiraan oo dhan oo dhammaystirsan inaan dhammaystirno oo aan u gudbino runtii beesha caalamka ah. Intaa waxaa ka horeysa inaan mudaaharaad goobjooga aan ka dhigno gobol kasta oo Soomaaliland ka saabsan. Sidaad runtii u ogtihiin, maanta siyaasadii geeska Afrika aad bay isku bedeshay, gaar ahaana waxaad ka warhaysaan inuu ra-iisul wasaarihii Itoobiya uu is casilay. Anigu shakhsiyan waxaan deganahay dalka Sweden, gaar ahaana magaalada caasimada Stockholm. Waxaan berito la ballansanahay oo aan toos kugu soo gudbinaya haddii ilaahay nafti inoo daayo 10 subaxnimo waqtiga Stockholm aan la kulmayo manajerka diyaaradda Ethiopian Airlineka ah ee u saabsan dalka Sweden, weliba gaar ahaan Scandinavianka ee Ethiopian Airlineku Norway iyo Denmark ma tagtay, Sweden bay ka duushaa. Waxa inta anigu runtii ahaan shakhsiyan ahaan waxaan soo gudbinayaa maamulkan waa maamul fashilan. Waxaana aad iyo aad aan runtii ugu bogaadinayaa ummadda Soomaaliland in Mustafa Matan Soomaaliland United Soomaaliland Front inay aad iyo aad u soo dhoweeyaan. Tallaabadaas waxay noo dhigaysaa tallaabo aad iyo aad u furan oo beesha caalamka inoo soo dhoweynaysa. Sababa baan kuu sheegay, anigu dalka Sweden haddaan joogo, mucaawanada ugu culus Soomaaliland ka hesho adduunka dalka Sweden bay ka heshaa. Waxaana halkan jooga nin la yiraahdo Zakaria, waana nin sacad busa, waana nin aad iyo aad u tuuga weeyaan, ma garanaysaa, wuxuuna degan yahay tuulo yaro ii jirto 30 mirir ii jirto isaga ma jirto la yiraahdo Obsala. Beenbeen iyo futufutu bay wax ku cunaan. Waxaasoo dhan waa la joojinayaa. Dhaqaalaha ay u Soomaaliland ay beenbeenta ku cunaan waa la joojinayaa, xaaraanta waa la joojinayaa. Intaana waxaan kusii darayaa in sidee baa loo samayn karaa kacdoon. Imika waad aragtaan in ra-iisul wasaarihii Itoobiya is casilay. Kacdoon waxaa loo samayn karaa in albaabka ku xiga inuu ku qaraaco ku yiraahdo waxaan ay dowladdu nagu wada waa qalad. Gobolba gobolku ku xigo inuu la hadlo ku yiraahda waan albaabka kugu xigo ku qaraawacad ku tiraahdaa waxaan ay dowladdu nagu wada waa qalad. Anigeegan kula hadlaya burco waan la hadlaa maalin kasta oon ku yiraahda albaabka kugu xiga la ku qaraac. Caruurtii yaryaraa dhallinyaradii Islaamiyii intaba way ogyihiin. Waxaan ku bogaadinayaa in albaabka ku xiga ku qaracana yiraahdaan maamulka nalagu wada waa qalad weeyaan. Marka musabiiximo ummadda Soomaaliland oo gobollada oo dhan ku noolbu wada rasaaseyn doonaa. Laakiin waxa qalada haddii Hargeysa keliya laga mudaaharaado waxa loola waxay noo taraysaa ma jirto. Runtiina waxaan aad iyo aad uga codsanayaa dadkiina Soomaaliland jooga
anaku qurbahan joognaa anaku qurbahan joognaa hadaan qurbaha joogno waxaad nooga baahantihiin haddii maal tahay iyo haddii xoog tahayba waa inaynu la garab qabanaa ninkii aanan maal tareynin dalkii tag oo qoriga qaado oo ka qayb gal anigu saasan sheegay waayna waxa weeyaan ninka dalka jooga inuu yidhaahdo anaa dalka u dhashay ka kalena qurbaha joogo yidhaahdo qalbaha jooga ninkaasa dalka ii xiray waxba ma soconaysa hama maal ku dar hama xoogaaga ku dar hiili hoor baa loogaga baahnay marka haddii aanan tusaale ahaan oo kale aanan anigu maal wax ku tari karin waa inaan dalkii tagayn qorigayga qaataa andhigayga dalka geliyaa waayo dalkan rag baa dhiigooda u geliyey runtiina waxyaalo badan anigu been kuma sheegi gaxniyo maalin kasta dhiig ay kacaa wallaanana been kuu sheegeen xitaa miidiyaha meelo badan baa layga weeraraa lagu yidhaahdaa haddaad hargeysa ka daadegtid waa lagu xirayaa waxaasoo dhan ma joojiyo siyaabo badan baa kusoo geli karaa somaliland jigjigan kasoo geli karaa puntland baa kasoo geli karaa anigoo burca jooga ayaa wallaahi ka dhex kici kara oo wallaahi oo bilaahi talaahya siyaabo badanna wan haystaa cilmigeediina wan haystaa aqoonteediina wan haystaa in la sixiniya taabta ma qurux badna waxaan u sheegaynaa raggan dalka xaqdarimo ku qabsaday waa inay caga dhigtaan qaabkana qaab ka shaqeynaya absolutely maaha waxa weyaan dee anoo qurbahaynu joognaayo toban tobanba nagu soo geli karnaa intan ayar toban toban ugu soo galno ayaybaan wasaarad kastan joognay baan madaxooda dhigi karnaa aan ka dhex toosi karnaa ma garatay dee waxyaalo badan baan samayn karnaa inaadeen markaa raggani way sahalsadeen qaranimadiibay sahalsadeen sharaftiibay sahalsadeen cilmigii iyo aqoontii iyo xiniihii ay raggu ahaayeen bay sahalsadeen ma garatay marka xuseenow hawlan maqlaysaa kolley waan ognahay dadka qurbuhu aada bay u dadaalayaan xaqiiqda marka laga hadlo dadaalkoodu aada iyo aada buu fiican yahay laakiin maanta markaynu runta ka hadlayno wax kasta oo la sameeyo maanta nimankan dalka haystaa lagama yaabo inay cadaalad kusoo noqdaan ilaa ummadda ay arkaan ummaddii oo isku duuban oo kasoo horjeeda marka halka loo baahan yahay in ay isku duumaan oo ay muujiyaan dareenkooda waxweyn waa dalka gudihiisa waxaad moodaa dadkii in qof kastaaba iskii u socdo oo keligii socdiyo marka ilaa an waxaale waxaan lahaanin war bal qof kastoo waxa aftaadi ku noqo oo guriga kugu xiga ka bilow oo wacyiga waddanka ka jira gaarsi insha allaahu iminka ma jirta hawl kalo taaloon galnaabo ma rabno waxaanu rabnaa inaanu iminka wacyigelintaa bilowno oonu kooxa samayno calaa guri garaaca ama xaafad walba ka samayno may inaadir waa si fiican weeyaan runtiina muuse bixiye carqalado aada u fara badan buu la kulmay maantadaas carqalad uu la kulmay aada iyo aada bay u fara badan tahay ninka ra-iisul wasaarahan ethiopia is casilay maxaa uga soo bixi doona oromadu maxay damacsan tahay qoladan la yidhaahdo tikriya miyay go-i doontaa waa qolo waxa weyaan qoladan tekniga waxa weyaan dhalinyaradoodii aad bay wax u bareen export bay kasoo wada saareen xitaa maxay to kofigan la yidhaahdo bunka gobolkoodii u wareejiyeen aad bay u dhiseen haddii doona waxay ku darsanayaan eletria ay ku darsanayaan ma garatay marka horta runtii siyaasaddu aad iyo aad bay u culus tahay sidan haduu aragtidna kelinka shanaad dee ma garanaysaa ninkan cabdiiley uu ka raacay tikriya waxay amxaarada iyo oramada ku samayn kartana lama oga laakiin hase ahaatee siday aniga fikirkayga la tahay oramadu ninkan xilka la wareegi doona waxaweyaan wasiirka arrimaha dabadee ethiopia hadde kan dheere berigi dhaweyta muuse bixi soo dhaweyn jiray ma garatay fikirkiisu hadduu noqdo fikir tikriya ah
weli qoladan oromadu waxay sameynaysaa in ay inqilaabkii hawshoodii horta oromadu way sii wadaysaa. Waa number one. Waxay ku sii wadaysaa, waxay hadafkoodii oromiya ay rabeen may gaarin. Marka maxaa dhacaya si kasto ay marka oromiya maalintii hadafkooda gaareen waa maalintii militarigan uu awoodda tekrin yahay si ay jebiyaan. Intaa ka horeysa hadafkoodii may gaarin. Hase ahaatee waxay ka sugayaan siyaasad ku saabsan cadaalad ahaan oo la siman, tekriya la siman, taana ma gaarayaane, aad aad bay ugu adag tahay. Laakiin waxaa laga yaabaa inay siyaasadan ay tekriya hadda ku saabsan tahay inay qoladan la yiraahdo amxaara ay siyaada gaarane, laakiin oromadu weli aad bay hooseeyaan, beerahoodii bay iska haystaan. Dad waxbartay maaha, dad maamul culus hayn kara maaha, dad ummadda Itoobiya u talin kara maaha. Taasna maxay kugu saameynaysaa? Waxay kugu saameynaysaa African Union-ka waxa maamulkeeda haya China. Marka waxaa laga yaabaa ninkan wasiirka arrimaha dibadda ah ee Itoobiya inuu ku yiraahdo Mareykanka, waxaan soo celinayaa reputation keeni iyo siyaasadeeni hore inuu soo celiyo oo tiumangist ahayn jiray. Marka runtii siyaasadu aad bay u culus tahay. Sidaan ogsoontahay, dee waxaa tahay nin mujaahid culus oo dee SNMT qeyb aad u culus kaga jiray, aad iyo aad runtii Soomaaliland aad baan ku ixtiraamaa, kuisoo dhaweyneynaa. Waxaana weyaan dee mingista berigii SNMT wuxuu soo dhaweynayay inuu siyaad bare jebiyo. Laakiin jacayl uu jecel yahay in jabhada SNMT ah uu kusoo dhaweysanayo may ahayno uu oromada runtii ku duleen, uu oromada aad ugu duleynayo. Dee ninka oromada ka oranayay war arooda rasaasta qaado, dee ma garanaysaa SNMT u dhiib. Marka runtii siyaasaddu meel culus bay maraysaa, insha allahu tacaala na berito wararka aad baan kuula soo socodsiin doonaa. Aad iyo aad baan ku salaamayana adeer. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Si fiican oo kufan ayuu Xuseen inoogala qeyb galay ama fikirkiisa noogu soo bandhigay. Haddaba waxa weeyaan war inta nabadda lagugu yeelayo ama lagugu yeelay iyo inta kale ee lagugu yeeli doono way badan tahay. Nabadan cid gaari dee ma laha. Nabadda waxaa ka horeysa cadaalad ah, in cadaalad la helaa nabadda ka horeysa. Nabadda tiirka haya waa cadaalada. Haddii cadaalada la waayo, nabaddu ma taagnaato. Way qof aan cadaalad ba haysan, de maxay nabadii sidoo oranaya? Marka dambe qon cayaate. Marka waxa weeye nabaddu waxay u baahan tahay cadaalad in la helo oo dadku si siman qof kastaaba xaqiisa u helo iyo wixii waajibkiisa ah. Marka nabaddu way adkaanaysaa, weli waana taagnaanaysaa. Laakiin haddii qofkii cadaalad waayo oo dulmi lagula kaco oo boob lagula kaco oo xaqdarro lagula kaco, dee qofkii nabaddii muxuu ku haystaaba? Waa qof qancayba oo noloshiiba dee lagala dagaalamay. Marka nabad ma ilaalin karaa qofkaasi? Waa mayade. Marka nabadda markay runta ka hadalno, qofka diminaya waa qofka cadaalad darrada iyo dulmiga iyo eexda ku kacay ayaa ah wadka nabadda. Kaasina waa kee
hadba waa cidda metida daabkeeda haysa ee hoggaanka dalka haysa. Qofkaasi haddii uu hoggaanka dalka hayaa, haddii uu cadaaladda sug ku dhaqmo oo uu sugo oo ummadda uu xaqsooro, Ilaahayba xaqsooraha inta isagu awooddiisa ah ee Ilaahayna ku eegayo, hadduu u xaqsooro si fiican u hoggaamiyo, nabadda cidna loogama warwarayo marka. Laakiin hadduu qofkaasi ku kaco dulmiga cadaalad darro iyo boog iyo eex, isaga ayaa nabadda gacantiisa ku dumiya qofkaas. Qofka markaa shacbigan dulman leh nabadda ha la ilaaliyo u sheega qolada midida daabkeeda haysa ee xukuumadda haysa, u sheega oo waxaad tidhaahdaan war cadaaladda sugo dalka ha dulminina. Laakiin qof isagiiba dulman, sidaad u oran cadaaladda ilaali, nabadgelyada ilaali, waaban dulmanay baaban ku leeyahay. Markaa qofkii ku fikiraya nabadgelyada inuu ilaashado, indhaha ha ka qarsanina, u sheeg cidda midida daabkeeda haysa dalka hogaaminaysa, waa cidda duminaysa nabadgelyadii iyaga gaarsiiyey. Intaad kusoo meeraysana sod dad la dulmay oo xaqoodii raba oo le war cadaalad wadanka lagu dhaqoodahaya. Waxa weyaan hadaba nimay ku hadhay hawle haysa bulshada dibadda ku dhaqan ee dulmiga dalka ka socda diidan, si fiican bay hawshoodu wata. Halka dhibtu ka taagantee lagu gobloma waa gudaha, waa gudaha. Dadka xaqoodii dooran kari laa ee hadalkii la baqaya ee waxay xaq wadanka ugu lahaayeen inay helaan oo nasi yidhaahdaan ka baqaya, Rabbi subxaana wataala. Waxaan leeyahay ciddu doono ha ahaado, beeshu doono ha ahaado, oo dalka gudihiisa ku nool, waynu ognahay halka ay xaaladdu marayso maanta. Waxaa haddaba kugu waajiba inaad xaqaaga raadsato oo aad dulmiga diido oo aad xaqdarada diido ood boobka diido oo dadkaa cadaaladii baabiyey ee qarankeeni duminaya aad diido ayaa kugu waajiba, oo rag iyo dumar gacanta isqabsataan, ka dhiidhidaan dareenkiina soo bandhigtaan, oo mudaharaad ku soo bandhigtaan dareenkiina. Waa arrimaha hoose sida looga shaqeynayaa qofka kulli laguma soo bandhigayo, laakiin waa arrin sideeda loo qabanayo oo loogu tallaabsanayo. Waxaan leeyahay haddaba shacbigow toos baan leeyahay, dadka gudaha jooga ee biyo la-aanta lagu shiday oo toos, biyihii baa lagaala dagaalamay wax kala daayo. Wax aan lagaala dagaalamin qofka biyo kaala dagaalamay dee waa qof aan nolol ba ku ogolayn.
waa waxyaabaha aadminimada ka baxsan qofka inaad dhiig kala dagaalanto. Haddii hawada layda hawada ilaahay ee socota, wallaahi billaahi haday xidhi karaya inay naga xidhi lahaayeenba wallaahi sidan wadkaygu hubo. Waa xaqiiq, waa ruba ilaahay un baan inalaynaynu oyna noolaystee sheegaan iyagu teelo kuumay dhiga inaan caruurtaadu waxba baran baa loogu talagala. Waanad waxbarasho arag, inaad caafimaad arag baa loogu talagala, inaanad biyo arag, inaanad leydh arag, inaanad wado fiican arag. Markaa horta nolol lagugu talagalay meesha nolo taalo. Waxaad dugsanaysaan ayaan maanta aanan garanahaynba ee idin haray, waxa idin haray gudi ma jiro. Waxaan leeyahay waa waajib inaad wixii xaq aad u leedahay aad doonato. Waa waajib. Laakiin haddii been lagu sheego oo lagu yidhaahdo mar walba nabadgelyada ilaaliya isu moodo, adoo xaqaagii iyo noloshaadiiba saa loo aasayo, haddana lagu yidhaa nabadgelyada ilaaliya isu ma haysta ka war, xaggee wadnaha laydinku galaa? Waxaan leeyahay cidna haugu habroomin waxaad xaq u leedahay, waayo ma rabtid maanta inaad ummad dulmido, ma doonaysid. Waxaad doonaysaa waa xaqaag. Bal waxaad eegtaa sanadka marka ardaydu iska diriga dhamaysa jaamacadaha loo qaadanayo, inta wasaarado ee dalka ka jirta, wasaarad kastaba inbay iyadu lacagta ka bixisaa oo jaamacadaha ka ilaa 300 oo qof weyaan ardayda jaamacadaha laga bixiya. Xukuumad ka bixisa sida wasaaradaheeda iyo laamaheeda. Wallaahi inaan qof cid kale a kasoo helahay. Adna ardayda aad markas ka diriga ka baxdo jaamacad baad weydaayo waxa kuwa tahriiga oo saxaraha ku wada dhintay. Marka qaran dowlad xukuumadna ma haysano, waxay noqotay xukuumad cidileed oo cid waadeegta ayaa noqotay. Marka mataa cidda u adeegaysaad ayaad adiguna sugu daba taagnaan doontaa oo lacagtaada aad cashuurtana sii doontaa oo aadna loox iska taagan noqono wax kastaba laga jiray. Waxaan leeyahay qofna anigu ma lihi dulmi samee. Qofna ma lihi cadaalad darro ku ka. Laakiin waxaan leeyahay ha yeelin cadaalad darrada, dulmigana ha qaadanin. Waayo qaranka Soomaalilan waa la wada dhistay, waa qaran la wada leeyahay. Waxaynu doonaynaana waa in aan saamigii dalka ku lahaa oo reer Soomaaliland ismayihiina aan helo, cadaaladna aan helo ayaa loo baahanya. Taasna loomada wada sinna waa cidda midyada daabkeeda ku haysa weeyaan
waxaan leeyahay hawli halkay u taallaa waa gudaha. Hawsha gudaha ay inoo taallaa rag iyo dumarna waxay inoogu baahan yihiin inuu taa dhexdo. إلهي كما ينام برين حق بلا آذن إن نقاضنا إلهي كما ينام برين عدالة رصم إنه لكن وحن إلهي كبرين أون ربنا ووحن حق لحي أيين كسعنا أو أين ربنا way hadii aynu rabno sidan ay sameynayaan maanta ciddan xukunka haysa ay dulugu doonayaan inay boobku wadaan, haddaynu inagu kaa rabno dee isma dhaantaynu. Laakiin inagu waxaan rabnaa oo inu deeqa qaran Soomaalilan u siman tahay oo beel waliba ay ka muuqato oo xaqeedii hesho oo isaamigeedii hesho, inagu kaynu rabnaa waa qaran loo siman yahay. Ma rabno qaran laba qolo ah, ma rabno. Waxaanu rabnaa qaran Soomaaliland ka muuqato oo ah kii 1990-kii furcal lagu soo dhisay, kaynu baadigoobina waa kaasaa la dhahaa qaranka Soomaaliland. Laakiin laba reer oo ummad u soo heshiiyo xaaraan ku socda oo xaaraan doonaya ma noqon karaan qaranka Soomaaliland, ma noqonayaan. inay intii kalena dibadda u saaraan oy tuuraan labadooduna ku kaltamaan saamigii uma tala iyagu isku filisiyaan, kaasma noqonaya qaran Soomaaliland. Ninka taa wadaana waa nin qarankii Soomaaliland baabiinaya. Waxaynu rabnaa waa qarankii Soomaaliland ee 1990-kii la wada dhistay ee beelaha Soomaaliland ku heshiiyeen ee noqday jamhuuriyadda Soomaaliland. Kii baynu doonayna oo maanta ee lagu riday waxaan leeyahay annagu taanu u soconaa ee aanu rabna ee dalkeennuna ku sii jirayaa qarannimadeennuna ay muuqanaysaa waxa weeyaan marka la tixgeliyo ee la ogaa ee la qiimeeyo in qarankan dhammaan Soomaaliland uu ka dhexeeyo. Marka taal la qiimeeyo ee lagu dhaqmo dacidiba wax dhibaato ah wax kale may doontay haddii taa lagu dhaqmayo oo la helay. Laakiin taas ayaa la waayay oo la diiday, inaguna taynu baadigoobayna waa taas. Intaas oo beelood oo Soomaaliland ayaa maanta mid waliba cabanaysaa oo saamigii ay lahaydna lagala masuul, cadaalad darrana lagu dhaqayaa weliba. Marka cadaalad darradu Hello, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مجاهد قحنو مر لباد آجاد بنين هذا الكوصلة.
ya sharafta madasha ku jirtana aad iyo aad baan u salaamayaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Horta mid baa jirta, meesha dulmi aad culus baa ka jira, waxaadna la arkaa, waxaad ku arkaysaa Facebook, Snapchatka, Instagramka, imog waxaad ku arkaysaa wiil hama gabadh labadii kun dhashay oo kugu oranaya Jeegaan. Waa ayaan dara, waxa weeyaan waa maskax xumo ay ka daadiciyeen caruurtooda. Taas maxay saameyn ku samaynaysaa? Saameyn weyn bay ku leedahay bulshada Soomaaliland, kala jab bay ku leedahay caruuraheeni. Runtii aad iyo aad bay arrimaha yacni ugu xun yihiin. Okay, maxaa meesha imaanaysaa? Maalin dhaweyto waad aragtay nin baa intuu soo qaatay, yidhi kebel baan marinayaayo nin beertii baan marinayaa, beertan isagu ma lahay. Wuxuu leeyahay haddaana beerta lay marin aad ariyo baan kugu yeeraya. Okay, waxyaalahaasoo dhan waa waxyaala aad iyo aad u foolxun. Meesha maxaa ka jira? Nirig xaraana nirig xalaala ma dhalas ay Soomaalintu yidhaahdeen. Muuse Biixi maalintu uu kursiga ku fariisanayay wuu sogaa inuuna wallaahi oo bilaa tala inuuna lix bilood gaareynin. Marka maxaa meesha inoo taala? Meesha waxay inoo taala albaabba albaabka ku xiga in lagu qaraaco oo la yidhaahdo maxaa inoo tala ah dalkii? Waad aragtaan xaqdarimaad ka socota, waxaana ka socda, waxaana ka socda, waxaana ka socda. Anigu been kuma sheegayay, Hargeysa warar culus igama soo gaaraan, laakiin magaalada Burco warar aada culus bay iga soo gaaraa. Waqtigayga aan faaruq ahay inta ugu badanna aad baan ula xiriiraa albaabba albaabka ku xigan ku yidhaahdaa ku qaraaca, waana la iswada gaarsiiya. Sax. Ta marka dadku ummaddu iswada gaarsiiyaan waa in lagu dhawaaqaa mudaaharaad oo ka kicitama gobol kasta oo Soomaaliland oo isku maalina. Taas waxay kicinaysaa dareenka shacabka adduunkuna wuu arkaa. Okay, maxaa looga baahnay? Maanta ugu dambeysaad arkaysay Maxamed Kaahin baa la hadlayay, yarkan yare tuuga iyo sawtayka uu la hadli ku lahaa manin hadal siyaasadeysan maaha, hadal yacni xaqa maaha, hadal ummadda qabta maaha. Waad arkaysaa inay siyaasaddu aad iyo aad u foolxun tahay. Ma wiil yaroo aad dhasheed ka oranaysaa meeshaas yuunu hadal iiga imanin. Marka ilmaadeerayaal oo walaalayaal oo ummaddiina shacabka Soomaaliland waxaynii sheegayaa waa inaad si fiican u baraarugtaan oo aad si fiican indhaha u kala furtaan. Yacni dowladani dowlad meelna gaarsiinaysa maaha. Maantana arrin ka culus baa timi. Waxaa timi inuu geeska Africa ninkii yacni tikriya waa waxa weyaan waa siyaasiin aad u culus oo maanta iscasilay, saameyn weyn bay ku leedahay. Waad aragtaa Muqdisho maanta laga dabaaldegayaa, laleeyahay Itoobiyaankii ninkii u hayeena wuu iscasilay, Soomaalilandna way qallalisan tahay. Hadda waa taasay Puntland, ciidamo badan ha la geeyo Soomaaliland, gebigeedaba ha la qabsado. Adigiibaaba riski ku jiro maanta lagu qabsanayaa, ma garatay? Inagoo riski ku jirnana la qabsanaya ayaba nin liitaanayna haya. Waryaarahan kaca oo indhihiina fura oo maskaxdiina si fiican ula tashada oo albaabkeenu ku xiga waxaa tiraahdaa maxay noo tala, ma garatay? Shalaytaba siyaad beer inagu soo kicitamay oo aad aragtan wixii naga soo gaaray, ma garatay? Dayarada maanta Hargeysa inii saarana leedahay shalayta inuu rusheeshay, wallaahi Britain oroma inuu rusheeneysa, ma garatay? Kowde oo ay Soomaali ka faa'iideysanaysa. Marka waxaa fiican in yacni siyaasaddu maanta meel istraatiiji aad u khatarsan bay maraysaa. Runtii maanta wiil iscasilay, yacni runtii warar badan oo laga hayo ma garanaysaa. Mas-uuliyiin aad u culus oo dowladda Itoobiya ka tirsanna lama hayo ilaa hadda.
ma garatay ilaa berito ilaa ta ku xigta waa la helaya wararku iska soo daba dhici doonaa. Adiguna runtii si gaar ahaana runtii waan kula soo socodsiin doonaa mujaahid gaxnuun haddii lahayd ma berito. Marka waxa weyaan anigu waxaan ku dardaarmaya oo mar labaad iyo mar saddexaad iyo toban jeer ku dardaarmaya, war albaabka kugu xigo ku qaraaca waxaa tiraahdaa maanta xaaladeenu marayna xaalad fiican maahe, aynu ka baraarugno. Anigu taasan ku insha allah ma inaan hawlaha kulli hawlaha hadda waa la wadaa, insha allah kaarna waynu soo wada hadlay insha allah. Haya, assalaamu calaykum. Alaykum salaam. Maxaynata tiri hadduu geesii kaco geyaankayga waan heli, haddii ay shacbigani diiraan oo cadaalad darada oo ay cadaalad darada ka dhiidiyaan way heli nolol fiican iyo qaran fiican inta buu heliya. Salaamu alaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhow walaal fiican tahay gaxnu, habeen wanaagsan. Aad aad iyo aad inaad habeen wanaagsan. Xaalkaagu waa hubka dhigi mayno. Ha, jero guusha soo hela heryada gunnimo rido, heryada jeegaarka iska rido. Waa si wanaagsan walaal, aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Waxaan aad u salaamayaa inankii iga horeeyay Xasan, isagoo nin dhalinyaro ah qurbo ku koray, ayaa sidaa fikirkiisa u caafimaad qabaa, u fikiraya geesi u yahay. Baasha geesinimada waa loo dhashaa. Marka walaal, sidaa uu sheegay waxa weeyaan maanta Hargeysa waa sideed degmo, sideedaa degmo, labada degmee Muuse looga dabaaldegay mooyaane, lixda kale iyo gobollada Soomaalilan oo dhan, haddii maalin qura mudaharaad aan waxba la jajabinayn oo waxba ciyaalku si edabla u maraan oo la wacyigeliyo, waa in shucuurteena ka muujinaa inaynan dowladan dowlad dadku raalli ka yaanay hayn, oo lagu soo qoraa boorderka fundingkii ay European Union ku bixiyeen, kuwa Imaaraadku bixiyeen, lacagtii la luusaday ee shanta sannadood inalalahaa Hargeysa biyo lagu gelinaya. Marka walaal, wacyigelin bay dadkan u baahan yihiin. Annaga laftigayagu intaan adiga kula hadlayna, intan dadkan badan halgamaya la hadlayna, mayna dalka gudihiisa dadka waan u sheegnaa wax. Walaal, dadkii waxaad moodaaba sidii loo lahaa nabadda ilaaliya inay baqanayaan. Dadkan waxaan ogeyn mustaqbalkii dalkani lahaa iyo halkii loogu talagalay inuu maro inuu ka weecday. Marka wuxuu maadaama uu weecday, intuu wax ka qabashalayay baa wax laga qabtaa. Marka walaal, aad iyo aad baan kuu salaamayaa, halgankana ha dhimin, annaguna dadaalka waa ku jirnaa. Waa halkaa uu sheegayay inanka Xasan ee iga horeeyay, waxay moodayaan inaanu baqanayno, dibadaha ka qaylqaylinayno. Maanta annaga waxaa noo ballana oo noo ballama qof kasta oo qurba jooga, reer kasta, inan qaangaadhi iyo inan qaangaadhi joogta inaan nimaadno. Insha allah, insha allah. Baqdintuna waa naga xaaraan, kolay carab iyo garxajis baqdintu waa ka xaaraan. Qofku waa inaanu xaqiisa iyo wuxuu xaq u leeyahay qofku inaanu ka baqan weeyaan. Maya, waa sidaa dadka kale ee reer Soomaaliland ee nala midka ee cadaalad darradu haysatana, iyagii wada hadalladii baa socda. Khaatumadan ay moodayaan inay Soomaaliland dar noqotay, awalba khaatuma Soomaaliland may ogoleyna, waxay aragtay in iyaguna aanay dumlanayn, dadku isaaqu laftigiisu inuu dulmiga isku hayo, isku dhex dulman yahay. Markaa dad ay wax la qaybsadaan bay heleen, awalba dad ay kusoo dhiiradaan bay moodayeeno. Ummaddii Ilaahayno nafti waxaad u keentay niyo warbaahinta Soomaalida, haddaad eegtid kiisa wax caybay isaaq u caaya, waxay nagaga daranba isaaqnimadii sidaan waxba la-aanta iyo maxay hayday dhibaatada ay inoogu geysatay iyo siday dadkii Soomaaliyeed ay col ugu haystaan baaba waxaan isqabanaynina. Marka imika qoladan khaatimo, dee markay arkeen inaan isaaqa laftigiisa ishaysan, waa kuwa yimi iyaga laftigooda wadahadal waa in lala galo, dadka reer Soomaaliland oo dhan waa in laga dhaadhiciya. Wax inaga qura inaga maqan maaha.
wadalkii dhamaa waa in lagu soo celiyay meeshiisi. Waxaan aad iyo aad war lagu diirsadaa ninka berbera ka hadlay ee madaxweynaha la hadlay u sheegay war inagu weybayn iska heshiinaynaa nimankan d p worldka ee nimankan dilaalintii dalka ka iibiyeen hadduu d p worldkan ay naga saaro lacagtii biyahan hargeysa lagu gelinaya haddii layidhi biyo lama hayo lacagtii waa in la helaa biyihii waa la helayaa waa inuu muuse ka daba tago waxaa la yidhi muuse corruption kama yaqaane bal dadka ha tusadee waxaan kama daba tegay oo qorsho kasto ay tallaabo kasto qaadaan waa wax heshiisa oo aad sheegaan iyo nimankan diidadaadkeeda hayaa kusoo heshiiyeen marka lagama yaabo inuu ka daba tago dee waxaa kugu caddaynaysaa inay run tahay taasi sidaynu aragno wasiirkii arrimaha dibadda ee jeegaantii hore lama bedelin oo dee qorshayaashii hore u galay buu wax ka ogyahay ay ninkan sariir kunaaxay u bixiyeen ee morgana dee waa kan weli meeshii jooga dee wasiirka macdanta iyo biyahana waa ta qolada jeegaanta bariga waa ta loo dhiibay inta mid iyagaa un laga qaaday marka waa wax isku xidhan ha waxani waa wax qorsho lahaa ha ma wax qorshahoodu waa wax dhan marka ma filayo wax cadaaladda in ay ummadda kale u qaban doonaan waxaan la yaabay walaal dadkan odhanaya muuse madaxweynahana wuu cusub yahay ha la eego muuse maxaa laga eegaa contract buu meesha ku yimay oo wax laygu heshiiyey buu ku yimay oo wax jeegaanay dhigato 7-8 sannadood ay ku shaqaynayeen iyo soo dulmiga ma soo baxaayo haddii ay rabaan in oo la yar sug lahaa la eegi lahaa wasiirka arrimaha dibadda ee hortiisa waxaa kale ahaa muu joogen haddii daacadii wuu eryi lahaa baasha morgan wuu eryi lahaa waxaa lagama agyidhaahdeen ummaduna way usoo midbaageli lahayd haddii ay arkaan isagoo oo kuwa eriyeya markay qaladkaas sameeyeen waa run waxa weeyaan waxaan waa nidaam iyo qorsho la dhigtay waa system waxaan weyaan system dadka markii horena waa la kala qeybqeybiyo dadka in somalilander baa tihin ina xamar bay nagu wadaayo dalkay cunayaano waxbaa dadka waa la kala qeybqeybiyo ninba waxbaa loogu sheekeeyey waa run marka iminku ay ugu wanaagsan tahay halganka halkaasaynu ka wadaynaa dalka gudihiisa joogana walaal dadka wacyigeliya dalka gudihiisa jooga maisha allah aad baa wacyigelinta la wadaa inaad aad iyo aad nabad mahadsan tahay aad iyo aad baan idiin salaamayaa adiga iyo madasha dadka ku jiraba asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu ubax maxamed aad baan ku salaamay nin oo aad baan idin salaamay dhammaantiin ablahayga qiimaha badan dhammaan wada salaamatiin jeegaan diidka wallaahi horta waxaad moodaa sidii dadka matalan gurbuhu cadaalad darada waddanka ay u dareemayaan ee xaq darada ka jirta ay ula socdaan dadkii gudaha joogay badankoodii inaanu la soconba waa xaqiiq marka in dadka la baraarujiyo oo wacyigii jiraa loo soo bandhiga taasi waa waxaweye mid dhaba oo lama huraana waana la gelayaa taa insha allah marka waxa weyaan bal insha allahu qoladaaaaaa hello ka go-ay insha allahu waanu isa soo canaanan bal qolada dibadduna kolleydi abaabulka iyo tirtirsiga ha naga deynina waxa weeyaan ummaddan insha allahu mar unbay ee cadaalad darada ka kacin waayo haddii aanay iyagu iska kicinin maanta ciddan haysay diidaadkeeda haysay xukuumadda hogaaminaysa
maaha cid ay tanqayso dhibaatada ummadda haysta. Haddii ay tanqayso ra-iisul wasaarahaasi laba cisho la mudaharaado iska casil Ethiopia, waa dalkiisu u tanqaday dadkiisa. Dee ku weyn waad arkaysaa inay u tanqadaan dadkooda lagama yaabo, waayo mabay qaybiyeen oo qabiilo kumay kala sheegeen oo qabiilana may dhiseen qabiilana may aaseen. Hadday u tanqanayaan waa dad aan dalka u tanqanahayn oo usoo tashaday oo sistemkoodu isku wada xidhan yahay weeyaan. Taana waxaa lagaga hortegi karaa waa shacbiga oo dareenkooda mudaharaad silmiya ku muujiya, ayuunbaa taana lagaga hortegi karaa. Hadal wax ku tegaya maaha, shacbigu iyaga ayaa maanta xaqiiqda cid walba taabsin kara haddii ay dareenkooda muujiyaan oy codkooda soo saaraan. Cadaalad darrada iyo musuqmaasuqa iyo eexda ay si toosa ugu hor yimaadaan iyaga ayaa dowlad walba iyo xukuumad walba iyo nin walba dictateri iyo ciidan isku hadlayaba shacbiga ayaa ka awood. Haddaba waxaan leeyahay shacbiga, codkiina caloosha ha amaahinina. Xaq waxaa u leeyihiin doonta muuji cadaalad darrada inaad diidan tahay, muuji inaad dulmiga diidan tahay, muuji inaad eexda diidan tahay, muuji inaad doonayso qaran Soomaaliland la yidhaahdo loo sameeyo. Ha abuursanaan codkaaga soo tuur oo ismuuji, taas ayaa guul lagu gaari karaa qarankana u dana. Dhammaantiin waxaan leeyahay intaan halkan ka wada qayb qaadana waa aad iyo aad baa mahadsan tihiin. Waxaan idinkaga tegayaa cimri dherer iyo caafimaad iyo cibaado suuban ayaan Ilaahay idinka rajeynayaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.